kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay ku soo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooyo ee Soomaaliya hadan oo kale to bogeyna YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawadaya haddii aad nagu cusub tahay, subscribe tanaga iyo laabin gambareelkana taabo si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinno. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida markasta aad inala socotaan. Warbixinadeenna waxaan ku bilaabi doonaa qorshayaasha Villa Soomaaliya ay degayaan oo la xiriira Villa Soomaaliya oo la sheegayo inay isku dayeyso inay la wareegto xogayaha guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Cabdikariim Buux. Cabdikariim Buux ayaa shalayto waxa uu markaasi isagu kasoo muuqanayay in guddiga doorashooyinka heer federaal waxaan la arkayay isaga oo si weyn ula shaqeynaya, sidoo kaletana shirar jaraa'id la qabanaya xubnaha guddiga doorashada ee heer federaal. Villa Soomaaliya ayaa hadda markaasi bilowday isku dayo dhowr ah oo ay ugu dambeysay isku day ay ku doonaysay in xildhibaanada iyada taageersan aysan qaadanin kaararka aqoonsiga si markaasi loo taageero Fahad Yasiin, balse qorshahaasi waxa uu u muuqdaa in markaasi si weyn xildhibaanada baarlamaanka qaarkood ay u qaadanayaan shahaadooyinka, inkastoo aanay ahayn kuwa farmaajo la safan balse kuwa kaleeto ee mucaaradka. Hase ahaatee, waxaa geesta kale weli laga cabsiqaba in xildhibaanada farmaajo taageersan qudhooda ay qaataan kaararka markaasi aqoonsiga ee xildhibaanimo. Si taasi looga hortago, ayaa Villa Soomaaliya waxa ay bilowday in ay la xiriirto ama isku dayo xiriir ay la sameyso xogayaasha labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka baarlamaanka si iyagu ay toos u bixiyaan kaararka aqoonsiga ee xildhibaanimo. Maanta ayaa xubno badan oo baarlamaanka ah markaasi ay qaateen kaararka aqoonsiga ama shahaadanimo ay bixinayaan guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasi oo ka dhigaysa in markaasi qorshahaasi uu noqday mid rasmi ay u bilowdo Villa Soomaaliya oo ah in ay la xiriirto xogayaasha labada aqal siiba kan baarlamaanka hoose. Maanta ugu dambeysay waxaa shahaadada qaatay 18 xildhibaan, kuwaasi oo tirada guud ama wadarta ka dhigayso 112 xildhibaan inay qaateen shahaadooyinka aqoonsiga, waxaana intooda badan ay yihiin kuwa mucaaradka ah, walow kuwa farmaajo taageersan aanay weli qaadanin shahaadada aqoonsiga ah ee xildhibaanimo ee markaasi sida rasmiga ah dalka maalinkii labaad uga socday. Waxaa si iminka Villa Soomaaliya ay doonaysaa in ay soo xarageliso Buux, islamar ahaantaana iyagu lagu amro in ay bixiyaan waa xogayaasha labada aqale shahaadooyinka baarlamaanka ama xildhibaanada si meesha looga saaro qorshayaasha guddiga doorashooyinka ay iyagu wadaan. Haddaba hadda waxaa markaasi u furan Villa Soomaaliya in ay la wareegto sida ay wararku sheegayaan Cabdikariim Buux, golaha shacabka xogayahooda ninka markaasi ka ah. Waxaana uu fududeyn karaa in markaasi xildhibaanada uu qeyb ka noqdo Fahad Yasiin, sidoo kaleetana uu siiyo shahaadada ama faylashiisa uu kusoo wareejiyo ama lagu wareejiyaba Buux ama maamul goboleedka laga soo doortay ay ku soo wareejiyaan feelashiisa Cabdiraxmaan Buux. Arrintan ayaa la sheegayaa in markaasi ay iyadu marayso meel fiican, islamar ahaantaana Villa Soomaaliya ay arrintaasi rajo ka leedahay. Si kastaba, waxaa wadahadalo la sheegayaa inuu u furmi karaan Fahad Yasiin iyo sidoo kaleeto xogayaha golaha shacabka Cabdikariim Buux, waxaana Cabdikariim Buux markaasi lagu qancinayaa inuu qaato markaasi heshiiska dhanka Fahad Yasiin uga imaanayo ama si guud Villa Soomaaliya. Inkasta oo hadda Cabdikariim Buux uu iminka yahay garabka guddiga doorashooyinka ee FIID, hase ahaatee si rasmi ah ulama safno ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, inkasta oo isbeddel kasta xilli kasta ay dhici karaan. Wixii soo kordha wararkeena kaleta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodele uu raali ka noqdo. Xilli wanaagsan ayaan daawadayaal idin leenahay. Markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegayaa inuu kusii dhowaanaya in uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xogo cusub oo la helay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble uu doonayo inuu markaasi qeyb ka noqdo tartanka doorashada ee madaxweynaha, waxaana ujeedadiisa ugu weyn ee uu gelayo tartankaas ay tahay in uu markaasi halkiisa ka sii wado dagaalka uu kula jiro madaxweyne farmaajo, islamar ahaantaana xildhibaanada iyo qorsho kasta oo uu markaasi xildhibaano ku afduuban karo uu ku afduubto si markaas meesha looga saaro madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale jirta in ra-iisul wasaare Roble uu doonayo in la sameeyo guddoon cusub oo mideysan kuwaasi oo iyagu u mideysnaan doono madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo.
dhanka kale ra'iisul wasaaraha ayaa qodobada muujinaya in qorshihiisa cusub ay ka mid yihiin tartanka madaxweynaha waxaana markaasi ka mid ah oo qodobada muujinaya qayb ka ah in uu soo nooleeyay sida la sheegay lacagihii imaaraadka looga qabtay garoonka diyaaradaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaana arrinkan ay banaanka keentay sida uu u doonayo ra'iisul wasaare Roble inuu markaasi ugu tartamo kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxtinimada. Wahgaag markana haddii aan u soo laabto doorashooyinka iyo liiska xildhibaanada maanta qaatay shahaadada oo 58 guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIT ayay u tahay maalinkii labaad oo ay bixiyeen shahaadooyinka xildhibaanada ku soo guuleystay kuraasta deegaan doorashadooda kala duwan ee dalka Soomaaliya xilli uu weli jiro khilaaf siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka gaar ahaana 4 kursi oo ka mid ah kuraasi lagu soo doortay deegaan doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo guddigu ay ka reebeen liiska aysan bixinin faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta sababta reebidooda marka laga reebo guddoomiyaha guddiga oo warbaahinta ka sheegay in ay iyagu ogyihiin waxyaabaha kuraastaasi ay waxanibeen haddana waxa uu guddigu wadaa bixinta shahaadooyinka in ka badan 50 mudane baarlamaan ayaa shalay qaatay shahaadada guddiga maantana in ka badan 50 xildhibaan oo kaleeto ayaa qaatay shahaadada waxaana xubnaha maanta ka mid noqday kuwa laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland Koonfur Galbeed 2 xubnood oo ka mid ah xubnaha u tartamaya guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qaatay shahaadada taas oo ka dhigan in warkii Koonfur Galbeed ee ahaa inaysan aqbalaynin inay guddigaasi ku wareejiyaan galalka xogta xildhibaanada soo guuleystay ay noqonayso mid ugu yaraan ay ugu talagaleen dhabarjab siyaasadeed inay ku sameeyaan taasi oo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka haddana ah musharax u taagan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo madasha ka sheegay inaysan u xanimnaan karin waxa uu ugu yeeray damacyo kala duwan oo la doonayo doorashada in dib loogu dhigo talaabada Aadan Madoobe iyo Sharif Cabdalla ku go'aansadeen inay qayb ka noqdaan shahaada qaadashada isla markaana ay ka soo dhaxbaxaan mudanayaasha baarlamaan ee laga soo doortay Koonfur Galbeed ayaa ka dhignaan doonta in ay muujinayaan inay ka soo horjeedaan damaca lafta gareen ee ku wajahan guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya cid noqonaysa iyo codadka ka imaanaya deegaan doorashadooda kasako arrimaha siyaasadeed ee wali kacsan waxaa ka mid ah qaababka dhammaan dhinacyadu ay doonayaan inay u wajahaan arrinta shahaada bixinta Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed xilli ay sheegeen inaysan aqbalsanayn guddiga uu hogaamiyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee FIT ayna sheegeen in la siyaasadeeyay dhammaan galalkii ay gudbiyeen lagana dhex saaray xubno aan wax dood iyo cabasho ah ka tagnayn kuraastooda oo uu ka mid yahay kursiga hoob 86 ee uu ku soo guuleystay Fahad Yaasiin Xaji Daahir haddana tallaabada ay qaadeen xubno ka soo jeeda deegaan doorashooyinkaas ee shahaadada ku qaateen ayaa hoos u dhigi karta gurgurtan siyaasadeed ama awoodeed oo ay madaxda dowlad goboleedyadaasi yeelan karaan sidaas oo kale maalmaha soo socda waxaa si weyn indhaha loogu hayaa hanaanka doorashooyinka Soomaaliya iyo jihada uu qaato xilli mucaaradku ay si weyn ugu doodayaan in kooramka ay buuxin karaan xitaa haddii laga tago dhammaan xubnaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee doorashada banaanka ka istaaga ha yeeshee dadka siyaasadda faaleeya ayaa leh suuragal ma noqon karto in dhammaan xubno kala duwan oo deegaan doorashadooda laga soo doortay laga tago iyada oo khilaaf siyaasadeed uu jiro haddii taasi ay suuroobaysana ay doorashada Soomaaliya xilli hore soo dhammaan lahayd markii maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diideen dhaqaajinta doorashada ugu dambeyn 4 kursi ee dhinacyadu ay isku khilaafsan yihiin kursiga ugu weyn yoolka iyo dagaalkan uu yahay waa kan Fahad Yaasiin Xaji Daahir kaas oo maalmaha soo socda indhaha lagu hayo sida xaaladiisa ay ku soo gabagabowdo xilli dhinac kasta uu isticmaalayo awood iyo xeelad kasta oo siyaasadeed ama dhaqaale oo uu leeyahay si ugu yaraan dagaalka dhankiisa ay ugu guuleystaan
وهكذا وحبها سو كرده أما كسو كرده با حالدا سياسة دا يسيدو كلايتو ليسكا شهادة دا قد قد دوريشو ينكو بحينا يا وراركيانا كلايتو أيان إذن كوبوسو قد بندونا هدي أو الله هو دل أورالي كان وضف اللان داو دا هل كان الشوكو هيسي وربحينا دا سياو دولو سعوتيد انتا سي أيان الدونة يران كسو أف ميرو برامش كوربحينا دي وقدن بيا حالة دو ودن كا إيه هذا هنو كلايتو بوغينا يوتيوب كا آت كداوتان انتا نكو كلن دونة برامش كان مدلمي ده نبدي